وزير كحيين كوزارة دور فافين تعلقا كي يوعي قلنت السومالي لان عبد الناصر عمر جامع هيا وحكا متران كتل ما وغير شيء هيا إن وزير كحيين كولا كل ما مسؤولين كتل سن دولدنا فدرافيا سوماليا وزير كحيين كومان حافيس كيس يسير شرايد كو قبطي أي أبي ما أنت شركة شرايد ما أنت عن أمكن قناة دارية هي وحنا كوزا دريكسنا هي إن وحنا ران كرا لبي ساتك سعدود وجودن بي in baraha bulshada ku kulanto ay haysteen aan sawirro kala duwan oo aniga xidhiidh ila leh ee sawirrada iyo warbixinaha lagu daabacayna ay ahaayeen qaar lagu daban daabiyeenayo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo la iskiga horkeenayo ee fiidiyoyinka laga leeyahayna ay ahayd in la iska horkeeno shaki kala dhex galiyo dadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadoodii iyo saraakiishooda xilka u haya ee tirada sawirradaasi laba sawir bay dhamaayeen ee labaanu kala qaadi doonaa mid waa kaasad 27 saacadood ku jiray midna waa ka dambeey xalay toole la soo galiyay ee ka hor hadaan ku horeeyo sawirka hore ee intaanan warbixin guudba ka bixin waxa uu daaranaa iyo xogta uu daaranaa sawirkaasi wuxuu ahaa photoshop u ahaa ee dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ka helceliyay ama ka falceliyay dhamaantood way arkayeen in quraan uu aan leeyahay inta la qaaday la saaray niman wasiirra oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyay iyo shaqaalahoodii oo meel jooga iyadoo looga gol leeyahay ama xog la geliyay la leeyahay waxa heshi wuxuu wasiir kuxigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo aniga ah oo ka qayb galay kulamo iyo shirar qarsoodiya oo lagu daban daabiyeenaya qaranka oo la leeyahay wuxuu heshiis la saxeexday dowladda Soomaaliya ee arrinka waxba kama jiraan runtii waxaana ku filan intii dadkii ka helceliya ama commentska ka bixiyey ay ka yidhaahdeen baarinka inagaga filla waxaan ognahay siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay ta madaxweynaha qaranku inuu ugu hoggaaminayo innaga iyo xiriirkeena oo dhexeeya Soomaaliyana waxa weeyaan waa xiriir cad oo siyaasadda madaxweynaha qaranku sidii ay ka arkeenay halkeenu kala taaganahay maanta innaga iyo Soomaaliya waxaanu ka arkeenay shirarka ugu dambeeyay inagu dhexmaray ee wadanka Jabuuti ee suuragal lama aha in wasiirro xukuumadda ka tirsan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi aniguna ka tirsanahay inay ku dhacaan ama ku kacaan waxyaabo sidaa liidata loo soo abaabulay haddii social media warka yaala ama wararka lagu baahiya ay saameyn xoogan oo xaqiiqo ay yeelan karaan waxaan isla saddexdiisa noo dambeeyay propagandadii iyo dagaalkii xoog iyo maalgashiga xoogga badnaa ee dowlad Soomaaliya gelisay waxay geysiin lahayd in dowlad Soomaaliyana noqon lahayd ninka aan de Soomaaliya de xogagaalka ahayn uu u arki lahaa inay Soomaaliya tahay waddanka dunida ugu xoogga weyn farmaajeyna uu noqon lahaa madaxweyne dunida ugu xoogga weyn waa dib propagandadii social media ay macna sameeyneyso khayrihii la tuuray ee dadka tole la ridayna uu noqon lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu xoog weyn taa macnaheedu waxa weeyaan social media war kasto yaala inaan xaqiiqo ahayn ee uu baahan yahay la hubsado waxaan halkan ka tacsiyeynayaa anigoo qaybti sawirka hore warbixintiisa ku jira niman wariyeyaala oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba ugu suntan in isuna yaqaana inay yihiin halka xogta rasmiga iyo sugnaanshaha loo doonto inay karti iyo aqoon ay sawirka photoshop ee kurtida la geeyay ay ku kala hufaan inay waayeen run ahaantii niman wariyeyaala ay wareejinayaan oo lahaayeen waa wasiir kuxigeenka laftiisa shir qarsoodiye galay inabada dhalinyarada ee saxafada ku jira ee ariga ku kadsoomay kuwada wariyeyaasha ee inta badan wararka wadwada waa ka tacsiyeenaya arrinka waxaana leeyahay warku sidiisaba hubsiin u baahan yahay qofka laga sheegayo background-kiisa iyo noloshiisa inaad ogaataa bay ku xiran tahay inaad go'aan dhaqsaha ka qaadato sawirka hore intaasan ku dhaafaya sawirka labaad xalay soo kordhay ka isaguna u baahan inaan sharaxaad ka bixiyo waxa weeye anigu sidaydaba dhaqan ahaan nooshan ku barbaariyo qofnimadeedu waxay faraysaa waxaan qabana waan qabaa waxaanan qabinna ma qabo waxa dhacday 2016kii 18kii May anigoo markaa agaasimo waaxeedka waaxda qorsheynta ee dowladda hoose berbera ayaan halkan oo markaana ay ugu jirtay inaan doorashadii baarlamaanka intan dub loo dhigin inaan ka mid ahaado dadka u tartamaya ayaa waxay u dhalatay inaan ka qayb galo 18kii May ee 2016kii Faransiiska ka qayb galo
taas waxa keentay inaan halkan argeysay maado wasaaradda arrimaha dibadda ka qaato een warqadan not verbal kale ay la siiyo dadka mas'uuliyiinta ay qaato safaaradeena dawladda Soomaaliland ku leedahay dadka Faransiiska gaar ahaan Paris nin la yiraahdo Ambassador Cali isaguna uu halkan invitation ii soo dhigo nin kamida ragga sawirka xalay toola siidayay ayaa safarka igu helinay Djibouti baan tagnay muddada Djibouti aan joognayna Djibouti waxa ka socotay xafladii calaamisaarka lagu dhaarinayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyaduna ka jirtay waxa ka soo qayb galay wufud aad u badan waxa isleeyahay waxay dhacday xafladaasi hadaan khaldanay 8 bishii May ee 2016 aniguna April dabeeqadii meelahaas aanu sii tagnay 18 meelahaas aanu joognay anagoo hudalka campuska leeyahay fadhina oo ku shaahaynaa wufudeeri qaar kamid ay markaa degan yihiin sawirka waxa ugu weynay markaa laba sarkaal oo imika ka kala tirsan labadeena board ee midii yahay DP wall oo Dr. Umar Tan baa la yiraahdaa iyo Maxmuud Maxamed Cadaani oo boardka vision ka tirsan iyo ninka isagu sawirka sii daayo faaladiisa xagga ka geli doono afarteeda aanu niman cross friends aba goobta joognay ninka madaxweynaha hore dawladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay oo nagu soo leexday una salaamay anigu waan yara dhirinaa su'aal baan weydiiyay Sheikh Sharif marka Sheikh Sharif marka madaxweynaha ma ahayn anuguna markaa way siir ma ahayn saashan weydiiyay waxa waxaan ku dhargeysaa anuu ka nimir heer Soomaaliland baan nahay waxa xusuusan yahay ragii markaa sawirkay igula jiray halkan weydiiyay Soomaaliland baan ku nimir saxafada Soomaaliland waxay aad u hadal haysaa inaad ka soo qayb galiso 18 May Hargeysa sanadka maxaa ka jira baan ku horay sheekada dheer buu ka sheekeyay oo mucleedu ahayd taramkaygu hore doorashada Soomaaliland aad baan u jeclaa xiriir fiican baan la lahaa siyaasad fiican baan naga dhaxaysay aad baan la igu dhaliilay halka aan joogay Soomaaliya imikana waa aniga doorashada mar labaad Xasan Sheekh la tartamaya oo farmaajo laftiisa doorashada dambe ku guuleystay saa daradda haddaan imika waan jeclaan lahaa Hargeysa tago wax laga yaba kaambeenka inay dhaawac u geysato Soomaaliya Soomaaliland waan jeclahay waa la jiraa waanan haddaan soo baxna waa la shaqeynayaa intaas aan kala gaadhay halka markaa joogtay ninka sawirka xalay sii daayay ayaa mobile u sitay iPhone chain ee meelaha laga keenay ha ayuu ina way turanaag maray ugu dhigay oo inaki wax sawir naga qaaday sawirkaas anigu markaa baan arkay wax macno badan oo lahayn aanay jirin laakiin su'aashan maanta is weydiinaya waxa weeye dadkan inaan u cadeeyo sawirka 2016kii la galay bishii May maxaa xalay toole macnihiisu maxalay maxaa macna keenay macna kale maaha ninkii markaa sawirka ku jiray oo aniga ayna macnuhu yeeshay wasiir kamid uu noqday wasiiradii dalka ninkii sawirka naga qaadayna xiriirkayaguna ma fiicna runtii waa nin aan anigu oran karo waa malayn xaasid hooyada uu bixisaabay ahayd aad u maagi maayo sababtoo ah xiriir dhow baan la leeyahay waan aqaan waa nin inta badan ceeb in qofka ugu dhow iyo horumar adduun iyo mid dhaqaale mid siyaasad sameeyo waxaan aqaanaa 16 nin oo kooliig ahayn oo horumar fiican sameeyay oo inta caayo maaganiga intaa suuqiyo meel walba waa iga maaga intaanu sheegaan wax weyn ninkaasi anigu waxaan gudiyay waxaan galaba uu yaqaan ku dheeraan maayo sawirka sababtu xal u geliyay waxa weeye warbixinta sawirka hore Soomaaliya dawladda Soomaaliya sameysay inuu wariyaha Soomaaliya ba sameeyay ujeedadii doonaan ha kala hadaan oo ay ugu weyn tahay in shacabka iyo inaga iyo xukuumadda iyo saraakiisha iska warkeenaan laakiin isaga waxa macna u sameeyay markuu arkay sawirkiisa iyo kaydkiisa ku jira sawirkii kale Photoshop ka hana socon waayay dadka ka soo istaageen halkaas oo inamadii wariyaha haya sawirkii hore ku kadsoomay ayuu sawirkan u diray isagoo marna aniga iyo Shariif qura soo reebay oo isaga iyo Cumar ka jaray marna Maxamuud Cadaani aniga iyo Shariif qura soo reebay markaa sawirka warkiisu taariikhdiisuna intaas ahayd intii ku yimid intaas ahayd markaynu u nimaadno aniga iyo waxa la igu dhabdhabayo ee ama sawir maaray hala keeno ama Shariif hala keeno waxaan isleeyahay ujeedada ugu weyn ee dawladda Soomaaliyana ay la isoo taargareeyay waxa weeyaan kulli baan waxaan kamid ahay dhiga cusub ee siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu talaalay intii aan la soo noqonay madax banaanideena waxaan uga socdaa anuu kama nahay mid ahayn de halgamayaasha iyo ragiisu ay halgamayeen dalka laakiin waxa kamid ahay de dhigii halgamayaasha ragii wax ku bartay ku barbaareen wax ku bartay aan kamid ah dalkan ku dhashay waan qaxay oo soo noqday xeerarkeena waxbarasho daasadaan wax ku soo baranay dhulkayga ilaahay noo barakeen wax ku baranay ku shaqeynay markaan shaqo galay waxaan isleeyahay waxaan ninka qura 3 jeer la dhaariyay wasiirada cusub ee Muuse Bix magacaare maxaa lagu dhaariyay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ismihii aanu kala maanta looga shakiyay inuu galdaloolo iyo Soomaaliya iyo waxa laaqigiisan balse waxaan aaminsanahay
oo in badanna waxaan isleeyahay doodo badan oo idaacadaha iyo TV-yada iyo meelo badan ba ka galay inaan ka mid ahay dadka ugu qadiyada adag. Waxaan isleeyahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ku jira ragga xilliyada aan sheegay dhashay dalka ku barbaaray aniga Ilaahay iliga ee waqtigaygaas oo kale dalka ku soo qaatay inay mar walba ka mid ahaadaan talada dalka. Sababtu waxa weeye koonfur rag badan baa Soomaaliya anuu waxa ka mid ahay dadka midnimada la sheegaya dadkii dhaawacay dhibaatada uu geysatay aan ka mid ahay midnimada rag ka hadlayo ee ragu ordaya Soomaaliya iyo Soomaaliland dadka dhaawaceedu gaadhay baan ka mid ahaa ee qaxay ee lala qaxay baan ka mid ahaa ee daroor iyo dulcad iyo dhibaatadii soo arkay ismalihi qof dhibaatooyinkan sheegaya ku barbaaray wacyiga iyo aqoonta iyo dhibaatooyinka waxyaabaha dhacay oo dhan xogaal ah aniga maanta taasoo kale laygama shaki karo waanan ku adagahay haddii cid u dhimanaysana kuliba koobaan ka ahay ragga foolaadka sidii looga madhadhalin lahaa dhiiggii raggii dalkan dhiiggoodii iyo dheecaankoodaba usoo daadiyey aan loo beerdareen lahay raggana koobaan ka ahay arrinka aan maantaydu ku yeedhay inaan iftiimiya waa inaan shakiga ka saaro bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee labadaa sawir ee macno darrada ee maanta waxay tarayaan ma aanay jirin aniguna xilligaa ninka Sheekh Sariif la yidhaha sawirkan ku jira anagu wasiir ma ahayn isna madaxweyne ma ahayn.